madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada asmara ee dalka eritriya halkaasi uga qaybgalayo shir saddex geesood oo yeelanayaan waddamada eritriya soomaaliya iyo itoobiya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kasoo kacitamay magaalada bijiin ee caasimada dalka shiinaha ayaa gaaray magaalada asmara ee dalka eritriya halkaasi uga qaybgalayaan shir saddex geesooda ay yeelanayaan madaxda soomaaliya eritriya iyo itoobiya qaar ka mid a warbaahinta eritriya ayaa maanta qoray in madaxweyne farmaajo uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo dalalka jabuuti eritriya sidoo kale wasiirka urur faafinta ee dowladda eritriya ayaa sidoo kale xaqiijiyey booqashada madaxweyne farmaajo uu maanta ku tegay magaalada asmara ee dalka eritriya si kastaba wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo oo magaalada asmara uu kaga qayb gelayo shir saddex geesood oo yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha eritriya siyaasi afwerki iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya doctor abiy axmed oo isna saaka halkaasi gaaray doctor abiy axmed ayaa ku sugan magaalada asab ee dalka eritriya sidoo kale halkaasi oo ay ku taallo dekad muhiima u ah dowladda eritriya